sawirkan idiin muuqda waxaa la qaaday markii maanta madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu gaaray degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe halkaas oo ka mid ah meelaha sida weyn ay uga socdaan abaabulka ciidan ee ka dhanka ah maleeshiyaadka argagixisada ee Al-Shabaab sida sawirka muuqata waxaa madaxweynaha albaabka ka furay askari ka mid ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed hase ahaatee sawirkan iyo qofka madaxweynaha kula jira ayaa ahaa midka lagu hadalhaynta badan yahay saacadihii ugu dambeeyay haddaba muuqaalkan kooban waxaan doonayaa inaan idinku baro waa kuma shaqsiga sawirkan ka muuqda xog intee la'eg ayay dadku ka hayaan soo dhawaada saaxiibyaal muuqaalkana inoo sheer gareeya ninkan dhalinyarada ah ee idiin muuqda waa wiilka uu dhalay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaana lagu magacaabaa Cabdiitaa Xasan Sheekh Maxamuud waxaa dhashay marwada koowaad ee madaxweynaha Qamar waxaana dhowaan la ii sheegay inuu waxbarashadiisa heerka sare soo dhammaystay oo uu dalka dib ugu soo laabtay markii dib loo doortay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo xilligaas waxaa la sheegay in ay u suura gashay inuu qaato tababaro ciidan maadaama madaxda dalku ay xilligan dalka ku hoggaaminayaan in maleeshiyaadka argagixisada ee Al-Shabaab dalka laga saaro xubnaha yaqaana waxay la wadaageen Cabdifitaax in uu tababar ciidan oo muddo kooban ah ku soo qaatay dalka Serbia dalka markii uu dib ugu soo laabtana waxaa la sheegay inuu si gaar ah uga mid noqday ciidanka gaarka ah ee ilaaliya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaana bilihii lasoo dhaafay uu ka mid ahaa saraakiisha ciidan ee madaxweynaha Soomaaliya ku helinayay safarada uu ku tegay gobollada dhexe ee dalka muddo bil ka badan ayuuna madaxweynuhu ku sugnaa dhuusamareeb waxaa la sheegay wiilkan inuu madaxweynaha u helinayay maadaama ilaaladiisa gaarka ah uu ka mid yahay haddaba dadka sawirkan sida gaarka ah u falanqeynayay waxaa inta ugu badan ee laga hadlayay ahayd sida madaxweynaha Soomaaliya iyo qoyskiisuba ay ugu bareereen ka qaybgalka howlgallada ka dhanka ah maleeshiyaadka argagixisada ee Al-Shabaab waxaana dadka sawirkan falanqeynayay ay si gaar ah u sheegayeen in sawirkan uu muuqaal sax ah ka bixinayo heerka ay gaarsiisan tahay sida madaxweynaha dalka ay kaga go'an tahay in aan loo kala harin dagaalka ka dhanka ah maleeshiyaadka argagixisada ee Al-Shabaab muddada uu dalka ka talinayana uu markaasi doonayo in Al-Shabaab dalka laga ciribtiro haddaba waxaa la isweydiinayaa maadaama madaxdii dalka caruurtoodu ay furmo hore ay dagaalka taagan yihiin Al-Shabaab caruurtooda ma u soo diraan furmaha dagaalka oo qayb ka yihiin falalka guracan oo ay dadka Soomaaliyeed ku dhibaateynayeen sanadihii lasoo dhaafay haddaba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la sheegay in hadda Aadan Yabaal uu ku sugan yahay uu ka wado abaabulkii ugu xooggana ee dagaal isla markaana waxaa la sheegay in qorshuhu yahay howlgalkan wajigiisa labaad ee hadda socda in dowladda Soomaaliya ay ugu talagashay in guud ahaan gobollada dhexe ee dalka ay uga saarto maleeshiyaadka argagixisada ee Al-Shabaab hadda ciidanka dowladda Soomaaliya horumar weyn ayay ka sameeyeen howlgallada ka dhanka ah maleeshiyaadka Al-Shabaab waxaana suuragalay degmooyin dhowr ah in Al-Shabaab lagala wareego iyadoo sidaas oo kalena saacadihii ugu dambeeyay howlgallada ka soconaya ee gobollada Hiiraan Shabeellaha Dhexe Mudug iyo Galgaduud ay si weyn uga qayb qaadanayeen diyaaradaha dagaalka ee saaxiibada caalamiga ah waxaana tani ay ka dambeysay sida la sheegay markii dhowaan qaladaad ciidan oo dhacay Al-Shabaab ay ugu suuragashay cuus weyn in askar Soomaaliyeed ay ku laayaan wixii intaasi ka dambeeyayna waxaa la sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dadaal badan ku bixiyey in wejiga labaad ee howlgallada ka dhanka ah maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab oo bilow ah aanay dhicin qaladaad ciidan isla markaana ay noqdaan howlgalkii ugu dambeeyey ee guud ahaan gobollada hadda Al-Shabaab ay maamulaan looga soo ciribtiri lahaa madaxweynuhu inta uu halkaasi joogo ama Aadan Yabaal uu ku sugan yahay waxaa la sheegay in uu kulamo gaar ah la yeelan doono saraakiisha ciidanka hoggaamisa iyo sidaas oo kale dadka deegaanka ee iyagu go'aan ku qaatay in Al-Shabaab oo muddo ka badan 16 sano gacanta ku hayay deegaanada ay ku sugan yihiin ay iska dulqaadaan wixii macluumaad ay ku soo kordho howlgallada uu hoggaaminayay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wararkeenna ayaan idinkula wadaagi doonaa haddii Allah uu dalay uraali ka noqdo.